ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble maanta oo maalintii labaad oo si rasmi ah xafiiska ra'iisul wasaaraha u fariisto waxa uu qaabilay safiiro dalka soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeyaha qaramada midoobay james wan dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda talyaaniga sweden ingiriiska shiinaha au da wakiilkooda dalka jabuuti safiirkooda safiir ku-xigeenada turki iyo qatar iyo wakiilada european union-ka iyo jamciyadda qurumaha ka dhexaysa waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas waxay u yimaadeen inay ra'iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay soomaaliya la garab taagan yihiin waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta ra'iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay ujeediyeen isaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda soomaaliyeed iyo xukuumadda soomaaliyeed wuxuuna ballan qaaday in dowladda soomaaliya ay sii wadi doonto waxaa la yidhaahdaa xiriirka iskaashiga ah ay la leedahay dalalkaas iyo hay-adahaas wuxuu tilmaamay horumarka ay soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida soomaaliya uga go-an tahay horumarkaas inuu sii socdo oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo marka wuxuu ahaa kulan fiican oo ku soo dhammaaday is-afgarad iyo isu hambalyeyn waa mahadsantihiin